bismillah waqti weyna haya si gudoon u salaamaya madaxda sharafta leh ee ku sugan madasha marka xiga barnaamijkani caawa kuwa bari ahaan waxaan ugu magac darnay habeenkii masraxa iyo maaliyadda suugaanta kala duwanaan caawa ugu talagalnay barnaamijkani qaybaheeda inta u badan waxaa sameeyey wasiirka maaliyadda oon run ahaantii aada iyo aad aan ugu mahad celinayno sida wanaagsan uu garabka noogu yahay haddeer waxaan ku bilaabi doonaa mid ka mid ah heesaha wasiirka salawaada hawlada waa beri
waa hagaag kooxda gobollada waa beri iyo heestoodii ku saabsanayd ama ka hadlaysay dhallinyaradu inay ka madax bannaanaadaan colaadaha iyo wixii la mid a heestaasoo uu miraheeda leeyahay ama sameeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda doctor cabdiraxmaan ducaale bayle oo runtii isaga laftirkiisu ka mid a bahda hal abuurka iyo suugaaleyda. Aad bay u mahadsan yihiin kooxda waa beri. waxaan haddana u yeerayaa kooxda hobollada deegaan oo iyaga laftirkoodu inoo soo bandhigi doona heesihii ama sugaantii ay caawa inoogu talagaleen oo ku salaysan madashan aynu ku sugannahay ama mawduuc aynu halka kaga hadlayno. Waxaan u yeerayaa kooxda deegaan, soo dhowaada. anuun
تيالا ولي ايو حدو قود كوي عدادي لعي قلوف اندمين قرايو سبانكو كورايو حبين لبدي سجلين ديقيا غارة حبان مغلايو ديقو إلقو حيا قلت ذا كمي ويجيفكا حدو قلو ملكا يدو gariirayo gowdu i haya wadnu waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan anigu weli ta magaran abin labadi sagalin igiya qarax baan maqlaayo igu ila guuxaya hordada kami way jiifka adu galo melkiyedo dulkay la gariirayo gowdu i haya wadnu waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan anigu weli ta magaran gabalkiisu dhicin dalkani gulmad buu rabaaye
haday kubata la yiri aday gacan taada tahay kushada ku qaada oo intaad gogoltaad sataan gadkiya logaystartaa Okay.